شركه اسغارسينتا سومنيد waxay idin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. xirmooyinka aad ka heli karto waxa ka mid ah qancinaya plus oo ka kooban internet ku hadal iyo fariin qoraaleed. waxa kale oo aad ka heli kartaa xirmooyinka maqsuud ee aan ka dhicin iyo xirmooyinka kaafi ee aan ka dhamaanayn. dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeegga jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.